daawad yaal kusoo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aad magac cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Fadeexad weyn dowladda fidla Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo hoggaamiye oo si weyn uga cabsata ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed kadib markii maanta mar kale ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Ma aha markii koowaad, waa markii labaad, isla markaasina xilli ay dhammaatay waqtigii loo qabtay ayaa ilaa iminka aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Ethiopian Airlines oo ka dhigatay wadda caadi ah inay Hargeysa iyo Addis Ababa si kasta ay dowladda u mamnuucdo halkaasi si tartiib iskaga soo degaysa. Diyaaradda Ethiopian Airlines ee dowladda Ethiopia ayaa maanta mar kale kasoo degtay ama ku dhaqaaqday tallaabadii ay horey u qaaday oo kale, isla markaasina jibisay amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u saartay in laba cisho kadib la xirayo, isla markaasina saakay waqti hore ama xalay uu ku dhammaaday xilligaasi. Diyaaradda Ethiopia ayaa maanta kasoo degtay madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa xilli lagu wado inuu dhammaaday fasaxii labada cisho oo ahaa dowladda federaalku ay ugu dirtay ama ku dartay duulimaadyadii caalamiga ahaa oo ay ku jiraan Ethiopia ilaa Hargeysa. Ethiopia Airlines ayaa duulimaadkeedii caadiga ahaa ku timid Hargeysa, inkastoo aan la ogeyn in maamulka hawada uu u digay iyo in kale, maadaama ay dhammaatay muddadii la fasaxay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Taas ayaana la ogeyn qaybta magaalada Muqdisho inay digniin siistay xilligii ay soo degaysay diyaaraddaasi markii Hargeysa kasoo degaysay. Ma aha markii ugu horreysay Ethiopian Airlines aa ku kacdo tallaabo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo oo horey oo kale saartay ama u kala saartay Soomaaliya iyo Somaliland si laba dowladood, middaasi oo ka dhan ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Addis Ababa ayaa horey waxay sidaan oo kale ugu gafeen ay sheegeen Soomaaliya iyo Somaliland ay kala saareen, taasi oo si weyn loo fasirtay ama diblomaasiyadda u fasirteen in ay ka dhigtay laba dowladood oo kala madax bannaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan diyaaraddan maanta ka degtay madaarka magaalada Hargeysa ee jabisay amarradii dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina mar allaale markii arrintaasoo kale ay dhacdo madaxweyne Farmaajo iyo wasaare khayre fila Soomaaliya madaxa hoose aadiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa waxa uu ka dhigtay go'aamada madaxweyne Farmaajo mid uu meel kasoo qaadayn, isla markaasina u arko fila Soomaaliya amarradeeda mid ay maamul tahay oo kale. Si kastaba ahaatee, wixii wara kusoo kordha arrintani xadgudubka ah dib ayaad ka daawan doontaan calaamada media. Dhinaca kale, askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha. Dil ka dhacay suuqa Bakaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu dilay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka laamiga shirkadda Hormuud hortiida, waxaana askariga la dilay la sheegay inuu horey loogu sii qaatay qorigii uu watay, isla markaasina dilkiisii kadib qoriga hore loogu qaatay. Sida wararka lagu helay, askarigan ayaa waxaa dilay ciidamo kale oo xirnaa dareyska ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dilka kadib la sheegay in ay horey uga sii qaateen qorigii uu watay, goobtana uga dhaqaaqay meydkiisa askarigan booliska, isla markaasina dadka halkaasi joogay aad ula yaabeen. Ganacsatadii iyo shacabkii ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa aad u argagaxay, waxaana markii dambe goobtaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan booliiska oo halkaasi ka sameeyey baaritaano horeyna u qaatay meydkii askariga la dilay, isla markaasina dadkii halkaasi joogay su-aalo weydiiyey. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa aad ugu yaraa dilalka noocan oo kale ah isaga oo isku geystaan ciidanka dowladda, waxaana mararka qaar horey u dhici jiray in ay ciidamada isku dilaan kala shaki iyo sidoo kale in ay qoryaha kala dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa iminka baaritaan ku wada, isla markaasina soo qabqabanaya raggaasi. Waxaa macquul ayaa la leeyahay dadkaasi dareeska ciidanka watay inay ahaayeen ururka Al-Shabaab, maadaama ururka Al-Shabaab isku soo ekeysiiyaan ciidanka booliska Soomaaliya, ciidanka militariga meel kasta oo dharka ciidanka yaallo, isla markaasina halkaasi dilay ka geystaan. Si kastaba ahaatee, booliska magaalada Muqdisho ayaa iminka ku raadjoogo dambiilayaashii askarigaasi dilay. Jeneraal Cabdixamiid oo shalaanbood safar la shaacin ku tagay iyo wixii uu kusoo arkay, isla markaasi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa howlgelinta ciidanka ayaa maanta kormeer ugu tagay ururka 26 guutada lixaad, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ujeedka hor kormeerkaasi taliyuhu uu yahay dardargelinta howlaha cadowga loogu xoreynayo dalka, ayaa layidhi isla markaasina ay gabagaba marayso. Dhowaan ayaa ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen deegaanka Janaale oo ka mid ah meelaha ay ku xoogganaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaasina muddo 10 sano ah halkaasi ay ku takrifalayeen, isla markaasina awood xoogan ay ku lahaayeen.
taliyaha ayaa waxa uu kale ku dardaarmay ciidanka iyo saraakiishii hogaaminayay inay laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatadan ku habsatay ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti oo go'aan ka soo saartay cudurka fayruska ah isla markaasina caabuqa ah oo amar lasoo garrogay ayaa la sheegay kadib kulan xasaasi ah uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geella uu la qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay caabuqa cudurkani oo dad qaba laga helay gudaha dalkaasi ee Jabuuti. Madaxweyne Geella waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda dalka Jabuuti laga helay laba qof oo qaba cudurkaasi caabuqa, kuwaas oo uu sheegay in xaaladooda caafimaad la baxnaaninayo, sidoo kalena dowladda Jabuuti ay dadaal ugu jirto sidii ay uga hortagi lahayd faafidda cudurkani. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha Jabuuti inay sameeyeen dadaalo fara badan oo ayna qaateen go'aan ay ka mid yihiin xakamaynta socodka fasaxa iyo fasaxgelinta ay shaqaalaha dowladda, hase yeeshee uu sheegay in dadku aysan ku baraarugisanayn dhibaatada caabuqa, isla markaasina aysan hoggaansanayn amarada ka soo baxa dowladda ee lagu xakameynayo faafinta cudurkani. Ayaa layidhi dadaal badan ayaa haatan la tacaalaya sida ay uga hortegi lahaayeen cudurkani dadka badan dilay ee kor ee cudurkani oo caabuqa ah, kaas oo markii horeba kasoo idlaaday dalkaasi Shiinaha, isla markaasina dad badan ku dilay. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo amar culus ku soo rogtay masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala deegaanadaasi, wasiirka cadaaladda arrimaha diinta dastuurka iyo dhaqan celinta maamulka Puntland Cawil Sheikh Xaamud Maxamed ayaa soo saaray amar sheegaya in muddo 2 toddobaad ah la xiro dhammaan masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka kariimka ee deegaanada Puntland, isla markaasina cabsi laga qabo xanuunkani adduunka ku faafay ee dad aad u fara badan dilaya. Tallaabadani ayuu wasiirku sheegay in ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii looga hortagi lahaa cudurkani caabuqa ee 19, isla markaasina fara ba'an ku hayo adduunka harqiyay, si kastaba ahaatee dowladaha adduunka ugu waaweynna ay maaruu laayihiin. Master Xaamud ayaa sidoo kale culimaa u diinka masaajidda iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka kariimka ku booriyay inay si degdeg ah u dhaqangeliyaan fulinta amarkaasi kasoo baxay dowladda, waxaana uu ku hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doona ciddii aan u hoggaansanayn amarka dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka, isla markaasina la xakameynayo cudurka faafa ee dilaaga ah. Maamulka Puntland ayaa fasaxday maalmo ka hor dhammaan goobaha waxbarashada iyo xafiisyada dowladda, iyadoo amar ku bixisay in la joojiyo kulamada dadweynaha isla markaasina isugu imaanaya shirarka iyo meelaha waaweyn. Inkastoo Soomaaliya laga arkay halkiis oo keliya, haddana waxaa ka taagan cabsi iyo walaac la xiriira cudurkani ee caabuqa oo xasuuqay dad aad u fara badan adduunka dacalladiisa kala jooga caalamka oo idil, gaar ahaan qaaradda Aasiya, Yurub iyo Ameerika oo kumanaan qof halkaasi ku dilay. Si kastaba ha ahaatee, dalalka dariska ah leh Soomaaliya ayaa dhammaantood waxay qabaan cudurkani, isla markaasina la doonayaa in layska xakameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo aad u fara badan, isla markaasina garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa la geeyay ambalaasyo, isla markaasina 2 ciisho ee lasoo dhaafay halkaasi. Markii la fasaxay diyaaradaha caalamiga ah ayaa halkaasi lagu arkayay ciidamada iyo caafimaadka gargaarka degdega oo halkaasi diyaarad kasoo timaada dadka qaadaysay, isla markaasina loo diyaarinayay meel lagu karantiilo howlal waaweyn ah, isla markaasina xaaladooda lagu ogaanayay. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa ilaa iminka hal qof oo keliya sida caafimaadka dowladda ay sheegtay laga helay halkaasi oo karantiil uu ku yahay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Si kastaba ahaatee, ninkaasi ayaa la yidhi waxa uu ku yimid dalka Shiinaha, inta kalena waa ay karantiili yihiin oo ilaa iminka war saxi lama helin. Dadka adduunka ugu caansan ayuu ku dhacay aktaro iyo siyaasiyiin aad ugu caansan, waxaa la sheegayaa naagta hogaamisa Jarmalka ayaa in laga helay saaca 4:24 ugu dambeysay, maadaama dhakhtarkeeda uu ku yidhi waad inaa gurigaada joogtaa iskuna karantiishaa, maadaama la yidhi cudurkii ayaa loogu shikisan yahay. Cudurkani ayaa aad fara ba'an ugu haya caalamka, isla haba ugu badnaatee dalka Talyaaniga ayaa maalin kasta waxa u dilaa 800-700 meydadka ayaa waxaa la leeyahay militariga ayaa loo dhiibaa meel lagu daaweeyo dadkii ayaa la la'yahay, isla markaasina isbitaal kasta waxaa la leeyahay wad isbitaalka meelaha lagu soo socdo oo ah wadooyinka ayay dadku yaalaan. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed oo aad u duceysan, isla markaasina qur-aanka kariimka akhrinaysa, ayaa rabbi waxaa ugu baryaynaa inuu ilaahay ka badbaadiyo adiga iminka daawanaya, u ducay dalkaaga Soomaaliya inuu ilaahay ka badbaadiyo cudurkani halista ah, isla markaasina dadka waayeelada aad u dhameeyey, fadlan u ducay dalkaaga hooyo.
Thank you.